aslaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh cashirkaan waxaan ku baranaynaa gas exchange ventilation perfusion marching a loo yaqaano v q copling ama marching kaasoo mara muhiimadiis atahay ery badan oo fancyprfsion iyo ventlation iyo capling io marching marka lagu sheego wuxuek m wax adag marka laga hadlayo laakiin sida inrealitygwaxay tahay gas exchange waxaa laga wadaa iyo ventilation perfusion in hawada oo aneefstid inay tagto alviolyga dhiigga oo wadnaha imaada somara, e, right e, ka imaada wa oo soo mara right venticalkana in uu tago capillaryga oo alviolyga dul saaran so marka waa in gaaska kasoo baxa alvioli uu ku darsamo oo oxygenta ah uu ku darsamo dhiigga oo himoglobint ay qaado oo oxygenated blood uu noqdo in carbon dioxide-ka oo ku jira capillariga oo alvioliga dulsaarane in hawada uu baxo oomakmr hadii marka dhiiga oo imaanayomxuaaa alviolig uu yaraado oo loo yaqaano prfsonmrfsonwaaloyqdhiiga oo imaanayo caillarga oo alviolig hadu yaraado waxaalayirada profson ayaa yar kaas <muchos> hade dhacda maxa dhacayo in inta oxygen jirka oo aadi lahayd in uu yaraanayo dgmaoxyen inkugu yaraanyo hadii o carbon dioxide oo lagasoo saarayane oo laga soo saari waayo mm gamgwanocarbondioxide haaownrfslamid ah ventilationka haddii uusan tagaynin meesha loogu baahan yahay wuxuu lamidyahay asoo yaraaday oo kale so marka waa hawada ventilationkeed inay tagto alvioliga hadii la rabo in optimum uuu shaqeeyo jirka macnaa oo breathless qofka uusan noqonin hawadii inay tagto alvioli dhiiggiina in uu imaado alvioli si oo sworb loogu sameeyo ama leysku weydaarsado oxygenta hawada ka timid carbon dioxide-ka oo jirka ka yimid iyo muxuu ahaa in spacekaas oo alvioli iyo endotheral u dhexeeya ay soo dhexmaraan smrkaereyad oo trminologgayarkysa hadi rratoryoo go exchag laga hadlayo kalmada hipoxia oo loo yaqaano markii jirka uu heli waayo oxyjeen ku filan oo celar metaabolismkiis uu istaago macnaha damag a imaanayo hadii xaalad hipoxi a noqotid prfusion in dhiiga uu imaado alvioli capillars si oo oxygenta u u qaato ventilation in hawadii ay tagto alvioli ineeftii ay marto tr uu tago ilaa oo alviola spaceka uu ku tago hipoxemia in partial pressure oo oxygenka oo dhiig kudhex jira uu yaraado so hipoxemia iyo hipoxia smtmeswaaaloo isticmaalaasismi cngl daqatilakiin hipoxia technicallwaxawaaye markii tishue-gama damage uusoo gaarayo oo oxyjena ku jirta aad u yaraado oo uukudhawaado in uu sameeyomnerosistosis s mara erey kale oan oo hadda aan sheegeyn eryga ofansiga a oo dadka xooga ay ka dhigaawaa la fahmikarn oo dadka ay adkeyaan waxawaaye vq missmarch kaasoo simply laga wado in imaatinka gaaska oxyjenka uu tagayo alviolyga iyo dhiiggii oo capillaryga imaanayay in uusan islhayn oo kalaama kala badanyaataasoo dhaxaysa in partial pressureka oxygena uu yaraanayo oo oxyjiin jirka ku filan uusan heleynin sababtana ay tahay in halmar w mha a dhin dhiigii uusan dhimaaneynin meesha uu joogo oxygen tirada badan taasoo dhexeysa in hawadii oo useles ay noqoto aan la isticmaalin oo meeshii oo oxyjen aan lagu darinjiakaamra waxaa kaloo muhiim inaa naqaano waxaa loo yaqaan conductingne iyorratoryne conducting zone waxaa waaye qeybta hawada gudbisa laakiin aan oxygen isweydaarsanaynin dhiigga aybtaas waxay ka biladan marka afka iyo sanka trukiyaha broncaska broncioliska meeshaasdan ma ka dhacaayo wax iswarsi a wax isweydaarsi ah maka dhacayo oo oxygen iyo cabernix lasku weydaarsaayo laakiin waxaa ka dhacaya waxyaaale in filtrationlagusoo sameeyo haadii neefsatay in la kululeeyo ooeral sellisa oo sankaaga iyo afkaaga ilaa trukiyaha soo dhexmaroootala lagu sameeyo waxay infection ahaa oo patogen oo manaa bacteria iyo virus waxaas ahaa inay qabtaan sliyah oo kudulyaalasstratfide colonl eberal cells iyo goblet cellsa oosoo daaya mucsa respiratoryzonka wuxuu ka kooban yahay meesha oxygenta iyo carbon dioxide-ka oo ay isku dhaafsadaan waay caillarg macapillariga iyo neumocites oo loo yaqaan alviolar type one cells meesha ay isku dhaafsadaan hawada iyo dhiiga manaa dhiiga inuu helo oxygen carbldixin kujiran banaanka loosoo saaro so marka muxuu ahaa qeybtaas marka oo sameyneysa isdhaafsiga waxaa loo yaqaanaa respratory oneqeybta hawada soo gudbineysa waxaa loo yaqaanaa conducting one waxaa jira mara wax loo yaqaano dead space oo kamid ah qeyb hawada manaa structurall anatomical space oo hawada ku jirta oxygen ahaan uusan jirka u isticmaaleynin for xample trakiyahaga hawada kudhex jirta ilaa broncoliskaaga mana waxaan dhahnay kuwa conducting zone hawada dhextaala oxygen ma isweydaarsanayaan sababtoo ah mauusameysna qaab oo alvioli oo kale ah oo maa hal unug oo flatcel ah oo isku weydaarsan karaan dhiiga e, oxygen iyo carbon dioxide ma ahan so marka waxay noqoneysaa e, habo aanan loo isticmaaleynin in oxygen oo jirka uu qaato sababtana waxay tahay waa qeyb oo soo gudbisa oo kaliya soo gudbitaankaas marka waxay noqonaysaa in inkastoo ay noo soo gudbiso laakiin xoogaha oxygen inay noogu xayranto meesha inta oxygen looga xayrmaysa meesha oo aanan isticmaali karin waxawaay boqoli konton mil so marka qofka fayow oo caafimaadka qaba boqol kontonkaa mil wax arkay malamnkufilaaqaadahadii uusan jiranad qofaljir a ku dhacdo waxa badanaya meesha dad saceaa ddaceaaoo a muxuu ahaa inta gas oo oxygen adiyaarkuah inay isdhaafsadaan dhiigga carbon dioxide-a iyo oxygenka haddii ded space-ka uu bato waxaa waaye volume oo a oo aanan oxygen ku dareynin dhiigga ama carbon dioxide-kii kasoo bexi lahaa meesha xayreyso manaa dad space a noqonaysa oo aan faa-iida lahayn sobbar waxaas aan sheegayn waay waxaa loo yaqaanaa anatomical deadspaceyo physiological dead space markii qofka uu fayow yahay oo caafimaad uu qabo anatomical dead space oo ah meesha maconductingono hawada soo gudbinysaphysiological onka waa iskumid mwax badan o kaladua dhexee akin haddii qofka jira a gu dhacda sida oo mxac op d oo ale amm oo kaleoo alviolh oo spacekiisa u yaraado waxaa badanaya dead space dhar space-kaas oo ah in ay yaraaneyso capaciti-ga oooo laysku dhaafsan lahaa oxygenta iyo carbon dioxide- manaha dhiiggii oo imaanaya capillary-ga iyo alviol labadii gaasasdhaafsan lahaayeen ayaa yaraanaya so thamo u yaraado sbaceka oo diyaarka u ah in leysku dhaafsado hadii for exampl mfsm ay ku dhacdo alvioliga oo kale oo surface areas u yaraado marka areadaas waxay noqonaysaa area and gas

saddex milyan alviol ayaa jirka ku jirta sanbabka haddii sanbabkaaga la fidin lahaa in surface area uu leeyahay wuxuu noqon laha ha tenscor mq mark sambabkaagaosaas u yar oo meeshaas ku jiro alvioli tirabaaan ayaa ku jiromara adi alviolashaas marka oo dhaawax gaarto surface area oo diyaar ku ah in iswedaarsaaa oxyeyaa ale waxawaay yaraanta oo aad iyo aad u kafiif u yahay alviolyga macnaa iyo capillary-ga oo dhiiga keenaysu dhawaanaas waay keenysa in si oo xaddhaaf ah si rapid ah isku weydaarsadaan carbon dioxide-ka iyo oxygen wawaxdatqrra parcal pressurka oo oxygentah arial presshur waxaa loo yaqaanaa atmospheric pressura oo hawada aneefsanayn wux iskugu jiraa oxygen nitrogen carbon dioxide manaa gaas badan oo kala duwan so waxaa ugu badan nitrogen oo seent i percent inuu yahay omaleyna iyo oxygen oo ah tenty one percent soo marka qeyb walbo oo gaaska ka mid ah inta oo manaa nitrogen maadaamauugu badanyahay parcl pressr oo nitrogenka ugu badan waxaa ku xigo parcilal pressureo oxygen maadaama enty on percent oo atmospheric pressureka uuyahay oxygen carbondioxide aada yryaharo pont tr percent soo marka pressurka oxygenta maadaama uu badanyahay waxay ahaan lahayd in o, o oxygenta oo tageysa alvioliga uu aada u, u bato laakiin laba arin ayaa macnaha e muhiim ah oo factor keeneysa inta gaas ee ku milmeysa dhiig taasoo ah parcal pressure differensiga u dhexeeya pressurka atmosferiga iyo alviolyga iyo solubility gaaskaas inuu ku milmi karo muxuu ahaa dhiiga manaa physical property waay physical property for example hada in sokor ay -e ku milmi karto biyo amabn biyokumilmi karto waa physical property oo ay leeyihiin sokorta iyo cusbada hadii saliid aa ku shubtid mxuu ahaa biyo mkumim sabato a physical propertyga ayaa kala duwan soo marka ku-milmitaanka waxaa xukumaya partial pressureka intadifferenc uu yahay hadii for xal hal meel u yahay boqol milimtr oo mercury ah meel yaaconton mlmtr mercury barce presur oo weyn ayadhetaaswaa keenysaa meesha bresharka weyn u yaala oo boqolka ah in uu aado meesha hoosmawnwa kor yaohoosotuurjma breshra oo meesha weyn amealamidsolublitga haddii gaasasoabilitgiisa uu badanyahay ma ku milmi karo umimoaletaa inta gaas e raacysa dhiiga s marka waxaa ogaanaa in barsl presra oxygena o atmospheri uu ka badanyahaykan alviol so marka hawada oo au qaadano waxay aadeysa alviolbarsl pressra alviolga oo oxygenka iyo kan dhiiga ku jiran waxaa badan kan aviolsmarka taas waxay keenysaa in oxygentii banaana ay ka imaato alvioli ay tagto alvioli ay kasii baxdo dhiiga ay sii raacdo marka tan adaan u imaano solubility-ga isbarbardhigno oxygen iyo carbon dioxide carbon dioxide inkastoo parshl pressurkiisu aad u yariya waa ero point tree percentyan dhahnay laakiin solubilitigiis ayaa badan solubilityga oo carbon dioxide uu ku milmi karo dhiigga macnaa physical property waa waxa aan ka hadlayno manaa sifa oo uu leeyahay gaaskaas oo chemical property-giisa a physical propertygiisa oo u suurta gelineysa inkumilmo inuu ku milmi karo macnaha gaaskaassomarcabo ite wuu ku milmaa dhiigga marka taasoo usaaciidineysa in uusoo raaco mxu ahaa waxaaasheegana oo partial pressurka a taas waxayku dhacday in tishu-gmameelaha cellska ah waxay isticmaalaan sa hor cashir ugusoo barnay oo metabolismka ah Eh, glucose kadib ugu danbeys waxaa lasoo saaraa carbon dioxide iyo bio carbon dioxidekaas tirada badan concentration badan ayaa wuxuu uh, yaalaa meesha tishug metabolism uu ku dhacay oo meel walba oo jirka ah concentrationkiis aaday uu badan yahay waa almost forty uh, six uh, milimeter oo mercury oo kale ah taas waxay keenaysaa marka casi waayo kan oxygen kan ugu badan waa kan atmospheric pressure carbon dioxide concentrationka ugu badan waa meesha metabolismuu ku dhacaya onukyada ah so marka meesha onukyada ayuu kasoo baxaya wuxuu soo raacaya venus blood venus blood wwuxuu imaanaya alviol aviol manaa wadnaha soo maraya oo righd ventrical kadib waxaa soo qaadaya palmanary artries oo kenaya alviol so marka labada bresher oo gudaha iyo banaanka waa kala weeyihiin soo sa arkeyna marka oxygen wuxuu brshkiisu badanyahay in banaanka uu ka imaado oo u aado gudaha jirka caodioide brsrkiis gudaha uu badanyahay ookan banaana atmoseric uu aada u yaryaamka atmosrincellar levelka daanfiirino waa fooffrwenoxye wwaxawboqol i lixdan ilaa markisoo laabta oou imaanayo afatan mmr fdemiwrabaamarka hoosinuu aado oo banaanku ka imaado gudaa uu galo midnawuurwaa gudaha inuu kasoo baxo oo baanadmarawamxaifaadkaa suurtagelina labadagaas n midna gudaha uu doorbido inuu aado midna inuu doorbido banaanka inuu aado waabs rsr o maadaama dhahnay oxyen soubilitgiisa waxaa ka fiican carbondioxide thmolecl himgalo binta oo ugu buuxo muxuu ahaa red blood cells oxygenka maadaama uusan ku milmeynin dhiigga waxaa loo sameeyey himoglobin oo ilaahay ugu talagalay in o himoglobin ay xambaarto e afar molecule oo oxygen ah oxygenka dhiigga dhexdiisa ma dhexmarayo maku milmayo laakiin wuxuu ku dhexgalayaa red blood cells oo ah e, xamaali oo qaadaya e, oxygen haddii oxygenta uu dhexmari lahaa dhiigga waxaa dhici lahayd in chemical reactiona badan oo broteinada meesha ku jira ay baaba-aan oo free radicals ay ka dhacaan taas waxaa loogu talagal marka oxyjenta in qolo lagu xiro oo red blood cellsa ah oo si nabadgelyo ah ay dhiigga ku dhex maraan ayagoo meeshood containaradaas oo red blood cells ku dhex jira si aysan oo dhibaata uu geysan jirka siasheegan waakan marka alviolyga meeshaan waxaa way respiratory alviolai resiratoryalvioli waameelm terminal alvioli kuwaa waxarespiratory alviol terminal alvioliga marka oxygen ma is dhaafsan karaan iyo carbon dioxide laakiin kuwa respiratory broncio loo yaqaano waxay meeshaan is dhaafsan karaan oxygen iyo carbon dioxide inkasta usa badneyn kuwaa waxa alvioliga oo uu dulsaaranyahay dhiiga ma capillaris 네. ayaa dulsaaran meeshaan a laysku weydaarsanayaa muxuu ahaa oxygenta iyo carbon dioxide waxaa ogaataa maa capillarygan oo dul saaran eealvioliga asagana inuu aad iyo aad khafiif u yahay macnaa one cell thick waay manaa hal unug oo kala waayo o indterialkan ah capillaryga oouu sameysan yahay alvioligna wuxuu ka koowan yahay hal unug manaa ayuu thicneskiisyahay manaa laba kafiif waxaway laba warqad oo alewarqaddaiifadii marka laba warqaddulsaartid waxa isweydaarsankaraa muxu noqonkarubadan waa laba shay oo aadioaad kafiif ua oo lesdulsaaray oo aad usahlan inay isweydaarsadaan oxyencarbon dioxidehiiga dulmaraya oviolxubar adhexe booloo yaqaano nterm connective tisue oo ah membrane oo kala qaybiya capillary-ga iyo alviola oo aad khafiif u ah so marka waxyaalaha sharcigan ayaayaa mxuu ahaa maamula oo loo yaqaano fixed law of diffusion inta manaha oxygen oo alvioliga ku jirta ee raaciysa dhiig so marka diffusionka ama inta oxygen ee raacaysa dhiig wuu badanayaa hadii surface area mana meesha udhaxeysa alfiolyga iyo indstrll inuu yaryahay mnnyahay waanarunwa surface aad aada u yar waxyaalaha baabiin kara wuxuu yahay haddii meesha biyo uu soo galo oo kale surfacka dushiisa oo alviolg hadii uusoo galo sida malax oo kale ama diig amabiyqofm kale marka ku dhado infectionkaas waxaa mesha soo dhexgala exodate oo a wayaal liid uwaa mara waxay weneyneysaa surface area oo udhaxeeya oxygenti kumilmilaheed diigtaas waa keenysaa qofki in uu neeftuuro oo kudhado dhibaato tan kale oo weyneyneysa inta diffusiona oxygen e raacadhiig waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana pressur gradient macnaa differenciga udhexeeya alvioli parcial pressure o oxygenka iyo capillary parcial pressure saa hor usoo sheegnan alvioli parcial pressure-ka waa ka weynyahay kan oo capillaryg taas ark waxay saacideysaa in uu aado kanna waa constant tan kale canol waxaa waay direct proportionsa arkeyno haddii kan waa badanayaa haddii labadan ay bataan laakiin labadan waxaa ka dhexeya inverse proportion haddii uu bato surfacea oo macnaha u weynaado deffusionka waa yaraanayaa sharci aada iyo aad u fiican waaye oo si fudud marka ku xasuusnaan kartid jirooyinka ku dhaca ee sanbabada oo yareeya in oxygen oo ku filan

alvioliga iyo capillaryga parcial presshur oo oxyenta u dhexeeya waxaa badanaya inta oxygen ee dhiigga raaceysa taas marka ayaa keentay in oxygen dadka la siiyo si barsial preserka aada loo weyneeyo alvioliga tagayso si himoglobint ay u qaado oxygen tira badan si lamid ah Eh, solubilitgan hora uga soo hadalnay n carbon dioxide om solble yahay so devisnkiisa so waa eh, fast, ka fastisanyahay eh, kan oxygenka waxyaalahan waxay yareeyaan isdhaafsiga eh, alviolga iyo capillarigawaadhanaywaa very thin membrane laakiin like, meeshii adii malax ay soo gasho ama bi ay soo gasho waxaa yaraanaya isdhaafsigii amfibrosisatfibrosiswaawaaye hadii membranekaas ama connective tsug oo udhaxeeya alvioliga iyo indotlal ocapillarga line gareeya haddii meeshaas ay weynaato osidkiis uu weynaado in ay adkaato in lees dhaafsado oxygen iyo carbon dioxide cashiroo acute inflammaton cashiradiyarijiro olq acutlmtcashirkaa wuu asaas uyahay inaa fahmtid waxaa inflammation u yahay oo hadiiuu halabosiadau dhamaanqorohadii marka acute inflammationsifiian utaqaanid arintaa sifiana u fami kartaa fibro haduu dhaco meeshaas distansiga oo u dhaxeeya alvioliga iyo e, indostrilialka ayaa e, waxaa deposition lagu sameynayaa e, collegin ama connected tissue oo ay keenayaan fibrplust kuwaas waxay keenaysaa markaa in jirka uu luusgareeyo inta sbace sameyn laheyd isdhaafsiga oxygeniyo carbon dioxide jirooyinkan kale oo msm ay kamid e, yihiin pnemonia kuli waxawaay jirooyin keena macnaa in uu yaraado mxuu ahaa ama weyneeyo distansiga oo udhexeeya is dhaafsiga oo aan dhehe gaaska carbon dioxide-ki oxygenka oo sharcigii fix law hadda aan kasoo hadalnay e uu qeexaya so marka muxuu ahaa hadii marka probleem uu jiro manaa alviolarka oo dhibaata imaato jirooyinkii hadda aan soo sheegnay oo kale oo aysan isdhaafsan karin muxuu ahaa carbon dioxide iyo oxygen-ka waxaa jiro baaritaan oo lasameeya oo looyaqaano lung caaitylngtywaxawaaye gaasa carbon monoxide loo yaqaano carbon monoxide waa gaas halis ah hadi guriga oo kale dantoms walgu heega cokera ashdid in mxaaa dariishadaa guriga iska furta sababtoo a crbomnoxide waa gaas aan ur lahayn aadan dareemeynin hadii guriga uu gaaskaas kugu shubmaayo haddaa hurdid oo kale waxaa la arkayaa qofkii oo dhintay oo kaliya sababtoo ah wuxuu aad io aada ugu milmaa hemoglobinta macnaa oxygenka ayuu displacement intuu ku sameeyo ayuu ku milmaya ohimoglobinkii oo qaadayay oxygenta taasoo keenaysa qofka degdeg inu dhintohadii qofkacrbonmonoxide salooyaqaahadii google ku qortid carbon monoxide poisoning waa arki kartaa ma halist u yah ataa waa dadka qaar waxay u isticmaalaan inay dad ku dilaan oo kalemaa carbon monoxide sababta waxay tahay waa waxaan ur lahayn qiiq lahayn oo bes san kaga aruuray oo minut kuga dilaymaragaaskaa oo concentration aaduyaro ero point tree oo kale ercent ayaa qofka la siinaya kadib mashiin aayaa lagsameymolyaqaa infrared analyse mashiinkaas wu cabiraya marka qofkii ayaa neefsanaya toban second oo kale ayuu neefta isku xiraya kadib wuxuu ku neefsanayaa bag baggaas aliser ka qaada w heega marka in alviolarkiisa qofkaas uu shaqeynayo n kale test mao lagu firinay wayolooyaqaan long capacity ma d l kaasoo baaraya hadii alviolarka uusan shaqeyneynin oo uu luusgareyhosqabarhorsoo shee marka v q g waa muhiimsababto ah hawada minute walbo shan liitar oo hawaa ah ayaa tagto alviolarkaaga dhiiga oo imaado esambabkaagana oo ka imaada right ventrical oo wadnahaagana waxawaaye lix liter so sa arkaysad marka waa optimum marching inta hawa tagto inta dhiig oo meesha tagto waa isku beegan yihiin waa maximum marka zero point eight ilaa one manaa eighty percent to on percent aan dhahay eighty percent ila one hundred percent oo dhiigga imaada sambabada ayaa wuxuu qaata oxygen haddii marka disruption arintan ay ku dhacdo oo wax uun uu sameeyo for example pulmonary amplism oo kale haddii xanjir ay ku istaagto muxuu ahaa sambabka ama hadii asma ay kuga dhacdo ama c o p d hadii uu kuga dhaco waxaa dhumaaya waxaa loo yaqaano ventilation hawadii oo alviola imaatay in lagu daro dhiigii oo ah prfusion so waxay noqonaysaa in aada u yaraado reshiogan oo uu tago ro onts a ro on taasoo aan kufilneyn jirka inta oxygen uu u baahan yahay mana caplinka wuxuu kala furayaa ventilathonka iyo profushonka isku xirnaantood hawadii inay raacdo dhiigii ayaa yaraaneysa reshian hoos uudhacaya intaas mar hadii v qga mismarch uu ku dhaco in dhibaata ay tahay oxygenkii u yaraaday oo qofkii uu ku dhacayo waxyaalo badan oo mxu aha mch marka kan wwaa waxay ha aan soo sheegnay oo kale ventilation profusion caplingkan wuxuu manaha cabiraa inta oo dhaceysa manaha inta profuson iyo mxuu ahaa ltrofsdhs marka adii v q-ga rathwa hoosuudhaco waxaa imaaneysa in uu yaraanayo gas exchangiga taasoo keenaysa in uu yaraado paral arterial pressure oxygenaah hadii parcial arterial pressur oxygena uu yaraadana maxaa dhacaayo in hemoglobintii aysan qaadeynin inta oxygen oo loogu talagalay inay qaadomanaa each hemlobin oaai o... araaaar molecl oxygenmarka so, taasna waxay kuxaran tahay parsial pressure oxygenso marahadi paral pressura oxygenka hoos so, oxygen u dhacotaas waxay keeneysaa in saturationka oxygenkana uu yaraanayo waxaa dhacayo v q missmarch waxaa badanayo dead space hawo badan oo timaada jirka soo gasha laakiin aan dhiiggii lagu daraynin taasoo lamid ah wax dhintay macnaa space dhintay o aan laga faa-iideysaneynin themo dead space aa haysatid macnaa inta oo gaas oo ku dhex joogta hawadaada oon dhiigga raacaynin dhibaata ku imaaneyso breathlessness inay neefta kuga xiranto wiiz inaa keentid in manaha oo mxuuahaa jirooyin badan ay e ku imaadaan dhibaat ku keensmarka arterial oo s reshrareraloxyen hoos udhaaya waxaa kaloo hoos u dhaxaya manaamxuu ahaa bresserka oo oxygena alvioliga jooga iyo arterialka ka, ka, mana kan waabas reshr ka, oxyeno aliolgmaa edan oo capitalka ah waxay u taagantaha alviol edyarna waxa utaagantahay arterial imensdiffere ayaa imaanaya taasoo keenas marka qofkii neftur inuu bilaabo nefturkaasna qofk wuxuu raadinayaa in oxyjen badan uu kusii daro ee dhiiggii sababtoo ah waxa yaraaday oxygen smarkawxamaanaya jirooyin badan oomatructl defect oo alfiolha uu keenay in uu u yaraado respiratory failure kugu dhaco masambabka awoodi waayo oxygen ku filan inuu ku daro dhiiga oo parsel pressura amaoxyenrtonlaadab aamarka jirooyin badan ayaa keena mxaaa waxaa looyaqaan resiratory failureka ama in uu yaraado ventilation prfsion capling taasna wxaa loo yaqaanaa type ratoryflrtype type ooytype waxa waay in uu yaraado oxygenka oouu keeno v q mismarch manaa profusion ventilation inuu yaraado type two na waxa waaye haddii carbon dioxide-ka uu bato type one carbon dioxideka caadi w maa normal waaye waxaa yaraaday oxygenkii taasoo ay keentay v q miss march waxyaalaha keyda waxaa kamid ah cuduradan kuwaasoo ay kala mid yihiin resrator waxaa loo yaqaan o a r d s ayaa loo yaqaanaa kan o ah ald respiratory thitres syndrom pneumonia asma palmnary edema c o p d intersticial fibrosis pnewmthorox plmnary amblism waxaanan waxay keenaan so, viqu mismarch ama in oo isku xarmi waayaan hawada iyo dhiiggii oo imaanayay omana in oo iskilaaaan so markaa waxyaalaha marka oo xadidaya muxuu ahaa socodka hawada waxa waxaa loo yaqaano broncyl so marka cashir hore akasoo barnay thoroxka ayaa waxa ku barnay anatomiga oo broncyolska iyo mxuu ahaa trura meel oo furan waay mar walba wafurantahaycartolege kduwregahaa rlakiinro waxaaku dul saaran moothm wuusaaranyahay in diaameterka oo bronciolka u yareeyo ama uu weyneeyomronclaas diametrkiis la weyneeyo waxaa dhacayo in sifadood qofkii ku neefsado hadii dametrkiis uu xirmano waxaa dhacayo in hawadii qofki a ku adkaat bixin waayo ventilaton marka waxa maamulay waxay tahay diametr rocr oo imaado dhiiga keena maillargan yagaa waxay maamulaan rfsdltomindametrkood uu weynaado ama uu yiraadoso marka haddii uu diameterka weynaado oo bronciolisa resistansia weeraana haddii diametera u yaraadane resisanc koro ayuu kaxayma invers proportion ayaa ka dhexeysa diameterkaas laakiin meeshan arteriolka markii constrict uu ku dhaco waxay shan mama u wareejiyaan dhiigood meelaha oo low oo perfusion oo oxygen uu ka dhacaayo sida systemig hadda systemiga iyo meeshaan oo sambabka ah difference ayaa udhexeeya habkaay ushaqeeyaan arterolis arterolisa marka ay rabaan in oxygen badan ay geeyaan jirka waxay sameeyaan dilation laakiin marka meeshaan oo sambabka ah haddii uu yaraado parcell pressurka oo oxygenta ah oo heleysa oxygen cusub oo lagu daro waxaa dhacaya in constriction ay sameeyaan

diametera oobroncolisa isu basalka kuwaana waxaa maamulaya arterioliska oo weynaanaya diameterka amireynayayagomwameamnerfiyantrly oyeorkkuu yaraao waxyala uh, um, uh, badan oo physiological ocontroajirmra so hadii uh, for example carbon dioxide-aaga oo jirka kugu bato bronceoliska ayaa diameterka weynaanaya taasoo ku suurtagelinaysa in carbon dioxid badan aneefstid oo banaankaa iskaga baxisid si normalmajirka uusan unoqonin dnsa kug dhain dsilamid ah waxay hadd aan soo sheega hadii hipox uu dhaco constructonaysamey arterolskan ayagoo badinaya rfsnkrfushona aduu batane meela badan oo ventilation ah ayay kasoo qaadan karaan oxygen tasosurglisa in uu bato parsal pressur o oxygenka oo jirka uu tago etbadanbamarka so, sheekadan hada oo broncoliskan oo lagu sameynaya dilationka cashir aan baran doono oadamka dhordawooyikaas habkay ushaqeeyaan waxay tahay in ay furaan e broncoliska oo manawaxay tagaan sooth muslka ayagoo dilation ku sameynaya daawooyinka loo isticmaalo muxuu ahaa c o p d eyo asma habkay u shaqeeyaana waxay tahay in ay weyneeyaan diameterka broncyoliska qsi qofkii si fudud uu ku neefsado si lamid ah waxaa loo isticmaalaa daaweoyn oo loo yaqaano antimascrinic anti mascrinic waxaa waaye smooth masalka aay tagayaan waxaa macnaha ku sameeya constriction nero transmeter oo loo yaqaano actl cline acitl cline kaas ayaa waxay kusameeyaan blockage ay joojiyaan in ocnstriction uu kusameeyo broncyoliska kuwaasoo ay kamid yihiin brtropium iyo titropium oa baran doon ashirkaaanonaddab waxaa isdhahay maadaama meeshaas marka si fiican oo waqti munaasib u yahay weyneynta diameter oo broncolisa iyo reyntiisa ayamesiin kusheega lakiin ashir aawaasameyn doonaa mar dhow oo ah daawooyinkan oo antimaskariniga iyo betetwo argnistga oo loo isticmaalo aasmaha iyo c o p d-ga aan ugu hadli doono marka waxaa kaloo muhiim ah in barcel pressurka oo oxygenka iyo carbon dioxide-ka oo muxuu ahaa reference ranggood qofkauu ogaado reference rang oo arterialka oo dhiiga dhexmaraaya barcell presshurkiis waxaway ninety ilaa boqol taban iyo saddex oo mercury arterial prsur carbon divoa waxaaway thirty tree ila forty six sababta marka reference rangiganay muhiim utaay inaa ogaata waxay tahay haddii aa ku sameysad black analysis oo ay kala bataan waxaa imaanaya acidosis ama alclosis taasoo keenaysa in qofkii oo hawadii manarespiratory failure oo kale inuu imaado oo qofkii jirkiisa uu noqdo b hkiis hoos u dhaco taasoo ah acidosis ama b hkiis kor in u kaco kaasoo ah alchlosis haddii arrintaas ay dhacdane waxaa imaaneysa qofkii inuu ubaahdo hospitalization oo ah in correction lagu sameeya ama in oo ful aandheha hundred percent oxygen qofki in la siiyo ama in oo bicarbonate oo kale oo infusion lagu sameeyo oo correction lagu sameeyo so marka cashir kale ayaan ka sameyn doona blood gases laakiin hadda meeshaan waa munaasib au arkay maadaama aan ka hadleynay parsal pressure oo oxygen i carbon dioxide in oo reference range oo tight ah uu ka dhexeeyo haddii uu lumo bashl bresherkan inuu qofkii uu imaan karo manaa dhibaato oo metabolismkiis xataa uu istaagi karo oo disruption uu ku dhici karo hadiijirka uu noqdo acid m acidosis haddee ku dhacdo ama alclosis